waqtigii burburka oo dalka galay ayaa la sameeyay. Marka annagu joogna gobolka Banaadir, dawladdii xarti dhexdeeda ayaa heestan la sameeyay, cusigeygana lagu sameeyay qabyaaladda ummadda ku dhaqmayso iyo sida loo isticmaalayo ayaan la cijaben aad ula yaabo. Gabar la yiraahdo Siraad Cabdi Macalimo Abwaanada oo alla gabanyo heestaasna iska leed heestaana leh ayaan ka codsaday, ayadaa ii samayday. Siraad Cabdi Macalin aa iska leh, Cabdullaahi Yaro Xuseen aa ii la xameeyey. Qabyaaladii qaranka ma dhacay, waa qabyaaladdu siday waddanka ay u gashay iyo xumaanteeda ka hadlaysaa. Qurac baan ahay iyo qasax baan ahay, waan ahay qabiil weliba siiqab weyn. Waa wixii qarnibay bulshada, qarnibay qorma laga tegay iyo qabo dheer ee murido. Macnaha qabyaaladda sideed baa la iska daayay. Soo qabyaaladay qoonka ma jabo.
Soo qabyaalade, qaranka ma dhaco. Soo qabyaalade,